waxa ku weydiinayaa waxa noo sheegtaa fanka ma ka fariisatay mise weli waa ku jirtaa ayaama nadir waxa maqlaynaa fanka waa ka fariistay iyo still heesihii youtube waa ka saaray maxaa arrintaas ka jira wax nooga tataawa waaya صاحب معانا واسقى بحانا هاي قاعد صح على انا ما دعي وكاسا وحو ما دعي فنك كو كوبان يعني وقت كوبانا سوتيسا والله بلا الواحيقة فنك وإباهي هي إلهي وإباهي ينفن صح مركا labadoodan ilaahay ayaa fiican fahantay iyo fanka muhiim ma aan waxa ma ahan walaa hadda baashaalkii dhalinyaradii iyo wixii aan waa ku dhex jiraa asxaabtiida ka dhex aan ka mid ahay waqtina la qaata asxaabtii dadkayga oo social media ama taqaana sida oo marmarko isku mashquuliyo waxaas inaan u soo galo laakiin fan ahaan waxaan isaga dhaaf inaad intaan sii wado intii horeeto aaba waxay tahay waxa deertaan saan ku dhaqi lahaa igu adag waxaan dhaqi karna ma ahan laakiin hadeertaan wax intaas ka badan inaad sii wado waxa uu arkaa wax xun ma taqaanaa wax fiican ma marka saaxiibkiiga faraa isaga qaado waxaas hooshaas maadaama adi ahaan ii weydiis ani hadda ka horaan hore u sheegay waxaan dhahay daan ka baxayaan waa ka baxay ani aad kuma dhahay because markaan soo galiyo cidmo uma sheegay laakiin maadaama daa su'aal aan ii weydiisay dee ma taqaanaa anoo ku faraxsan baa iska dhaaf saaxiibkayga faraha ka qaaday mulki youtubeka haddii maadaama 1 million qof igu xiran tahay haddii mawduucyo kaloo ka fiican oo waxyaalana aan iisoo gaarsiineyn dadka dad wax fiican soo gudbiya jira ma ogtahay haddii aan ku fiicnaado khibrad tan ka fiican hadaa helo aa youtube kusoo gudbin karana youtube waa kusoo gudbinayaa oo waxyaabo dadka anfacaya anigana dhib igu soo gaarayn marka waa tarsa libaaxiga barnaamijkaas meeshaasaa uga haray